mas-uuliyintan ka socotay hay-adda t s a ayaa dalka joogi doona muddo saddex cisho ah iyaga oo kulamo la qaadan doona dhammaan qiyabaha kala duwan ee ka hawlgala garoonka aadan cadde kulamadan ayaa lagu qimeynayaa heerarka wanaagsan hee hayadaha amniga soomaaliya ay gaarsiiyeen sugidda amniga garoonka sidoo kale kulankan mas-uuliinta maamulka garoonka diyaaradaha aadan cabdule hay-adaha amniga garoonka iyo hay-adda dawladda stareytka oo dhinaca iyo hay-adda t s a ay ku heesheen xafiiska maamulka garoonka ayaa guulxaar u noqon doonaa sidii loo gaari lahaa in diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha muqdishu ay si toosa ugu degaan garoomada diyaaradaha dalka maraykanka soo wareego la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abkadahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyaeedyaa